السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دو ودا وديال ان اد بان دي سلام يا ميل كاسيت كسوغن تهين يا غور كاستو ايدين تهي ديباتوينكا كدحاي ديغانيدينا وخا كميدا ان وخا لو يقانو حالف ديغان اما دبركوين ديغان اما دبركوين دير اما ديغان حماين ديغان بابين ديغان قريبيت ان ديرتي waxa laga dhigay dhuxul een ciidi dhirta marka la gooyo nolosha deegaanka isku wada xiran tahay een hadii dhirta la gooyo ciida qaybta inta nafaqada leh ee wax soo saarka saacidaana meesha way ka baxaysa marka damana dhulku jeexjeexyo noqonaya marka damana roobabka ku yaraanaya balaa marka Ilaahay waxan wax isku xiran weeye waa dhirtani waxaan waxay haynaysaa marku meesh dhir leedahay markay buur leedahay een deegaanka iyo cimilada iyo bii'ada waxa nature-ka loo is wada caawiya oo isku wada xiran yihiin waana nolol is wada caawinaysa weeyinka een imka halka ay hadda meeshan hadda ku qabto meesha waa wada xaafado waa buur yar laakiin waxa weeyaan een waxa ku yaala meel kasta geed baa ku yaal wadankan inin Norway imika magaalada Oslo joogaan ugu een de geedka ma gooyin kartid ma garanaysaa een dhirtu waxa jira nidaam loo gooyo een iyo hay'ada dhan oo ka shaqeeya deegaanka een waliba imika waxa socda kacdoono lagu badbaadinayo kacdoono lagu badbaadinayo deegaanka ayaa socda kacdoonadaas waxay qayb ka yihiin oo waxa wadaaminka dhalinyarta yaryar baa wax lagu beerayaa waxa loo yaqaano jacaylka deegaanka een bariyadootu mudaharaadyay sameynayeen mudaharaadyada waxay ku dalbanayeen in la yareeyo wax kasta oo deegaanka dhaawac iyo nusqaan iyo waxyeelo ku ah waxyaabaha waxa ka mid ah een warshadahan sii badanaya ee diqiga hawada ama pollution-ka waxa loo yaqaano sameynaya een waxa ka mid ah een goynta dhirta faraha badan dhirta iga dambeysay inta xad aad ku arkaysaan waa dhirta laga sameeyo looxa waa dhirta inku kunoo cusub yihiin laakiin waa dhiraha naadheer waa dhiraha aan qodxanta lahayn aadka u dhaadheer waa dhirta laga sameeyo looxa marka een meel walba la iskama goyn karo waxa haddaad geed haddii waxa weeyaan een waa in dhir cusub la beero haddii ka dhirtu waa dabar go'aysa oo dhirtu ma jirayso marka dhalinyartaasi mudaharaadyay samayn jireen ololayaal bay samayn jireen si ay deegaanka u badbaadiyaan een waana waxyaabaha u baahannahay innagan in een ficilna soo kacaya in la baro lagu baraarujiyo een dadkan waaweyn iyagu noloshooda way qaateen way soconayaan dhalinyarta waxa uu xil weyn ka saaran yahay noloshooda dambeyna badbaadiyaan haddii maanta innaga madaxdeennii subxaanaka yaa cadiimeed ee ay in badan garashadoodu aanay dhaafsanayn inay ama kursi gaadhaan amay hanti gaadhaan waa magac maal mansab ma garanas haddii laakiinse wax weynoo saameyn loo ka haray in deegaan la badbaadiyo matalanin waxaan u baahanay halgamayaashii deegaanka ama mujaahidiintii deegaanka dadkii deegaanka badbaadin lahaa in baa jirta aada u duruntii ololeysaa oo ma garanaysaa in tacabran gelisaa in deegaanku badbaado in deegaanka la ilaaliyo in deegaanka ma garanaysaa in dhibta laga daayo laakiin intaasi cidle ku dhimanaysaa wax badan waxa laga eedeeyay miro dhalkooda haddii intii ka badnay deegaanka kharibiso marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan nolosheennu waa deegaanka siduu noqdo hadduu deegaanku xumaado nolosheennu jiri mayso nolosheennu way baaba'aysaa marka fariinteedu waxay tahay qof kastaaba wixii awooddiisa ah deegaanka ha badbaadiyo wixii uu ku tahay ama geed beer ama wacyigelinta ka qayb qaado ama howlgallada badbaadinta ka qayb qaado ama nidaamyada jira ama hay-adaha ama dowladda deegaanka ka shaqeeya la shaqee qodob kale aada u muhiima runtii aan ilaabo jecel iyadana inaan gunaanadka kaga tago waxa weeyaan manhajkeena ardayda waxbaraya ee ardayda soo saaraya waa inuu noqdo manhaj lagu daray deegaanka lagu jeclaysiin ardayda deegaanka
ardaygu uu leh jacayl dareemayo badbaadinta deegaanka uu dareemayo tacab inuu gasho deegaanka uu dareemayo deegaanka inuu leeyahay uu dareemo inuu lahaansho deegaan dareemo inuu tii manaahijta lagu daro deegaanada soomaalida marka aad iyo aad baan idiin salaamaya kuwii ku dareena way mahadsan yihiin inta kalena waa baraarujin aad baan idiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa cabdishakuur maxamed muuse oo idinku dhaafaya mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu